kulankan oo maanta xarunta wasaaradda diinta iyo qafta ee Soomaaliland ay ku yeesheen wasiirka wasaaraddaasi qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ay weheliyeen mas'uuliyiinta banka dhexe isla markaana lagaga wada hadlayay sidii ganacsatada dalku ay isku waafajin lahaayeen hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad gaar ahaan lacagta doolarka iyo qiimaha lagu iibinayo maceeshada oo culays weyn ku noqotay qaybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan dadka danyarta ayaa ugu horeyn wax halkaasi ka hadlay Sheikh Khalil Cabdillaahi Axmed wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta maanta waxaan doonayaa inaan dareensiino oo culimadu dareensiiso iyagoo ka wakiila maxaan ku leh bulsho weynta ummadda iyagoo ah lafdhabartii diinta iyagoo ah maxaan ku gacanta koowaad ee dowladda iyo shacabku ay leeyihiin oo ah wixii naxariis iyo wanaag iyo raxmad iyo wadajirka ka shaqeysa dee gacanta waxaa ku haysa culimada oo diinta Ilaahay bay maxaan ku gacantana u hayaan waana dhaxal sidayaashii ama waxayse dhaxalkii nabi maxamed sal slam si nabigu yuri sal slam maantana culimmadu waxay aada iyo aada ugu hadashay markii arrintii lasoo bandhigay ay dhegaysteen inay maxaan ku leeday arrintaas runtee taa arrin waajiba oo maanta taagan oo ah yacnii programka maanta dalkeena ka taagan oo ah sidii aynu sicirka ula jaanqaadi lahayn ayuu leeyahay qof waliba mas-uuliyad gaara ayuu leeyahay mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu muxuu ahaayey dadka danyarta ah oo u fududeeyo haddii la kuray u fududeeyo maxaan ku leedahay sicirka waxaanu ka codsanaynaa dulmigu ka iman maayo keliya ganacsadaha waaweyn wuxuu ka iman karaa waratada wuxuu ka iman karaa islaanta miyiga jogta aniga noo raacaysa ee soo diraysa caanaha ee caanaha ku qiimeynaysa doolarkii iyo qof kasii dilaalaya markaa sicirkeenaas waa inuu isku salaysnaadaa baska laftiisu ama qolada gaadiidku sicirka wuu dhacay oo wuu jabay batroolku 9600 buu ahaa maantana 7000 iyo googo ayuu noqonaya biyihii in booyadii biyaha la jabiyo lafteeda ilan shidaalkii biyihii shidaalkay ku shaqeynaysay baa jabay waxaa kale oo khalad weyn dhaca in dadkii muxuu ahaayey shaqaalaha hoosaadka la dulmiyeeyo sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimmadii kulankaasi kasoo qayb gasha uu ka mid ahaa sheekh ismaaciil dheeg oo ka mid a culimmada waaweyn ee somaaliland ayaa iyaguna waxay sheegeen halka doolar 10,000 maraayey iyo maanta oo uu 8,000 iyo wax yar maraayo waa in dayarta iyo dadweynuhu ay isbeddel ka dareemaan suuqa iyo sixirka sayladaha yaalla waa in qofka muslimkii uu dee qof naxariis leh oo tasaamux le waa inuu yahay waxaa laysugu gartay anaguna aanu aqbalay anoo ku hadlaya magaca khadiibada iyo kaimaamada masaajida caasimada Hargeysa in khudbadaha soo socda arintaa lagaga hadlo markaa bulshada waxaan kasii codsana mar haddii warbixintaba jimcada khudbadeeda ay ka horbaxdo in dhammaan ganacsatada wixii dhegaystaa codka dee wasaaradda iyo baanka soo baxay in laydinka dareemo idinkana arrinta laysugu yimi waa arrin daneed diintuna danta bulshada ilaahay usoo dejiyey subxaana watacaala iyo maslaxata alcibaad waana runtii dareen jiro oo aynu wada ognahay oo qof kasta oo maanta bulshada ka mid a uu dareemayo sicir bararka iyo kala tagsanaanta sarifka iyo qiimaha ashyaada qof waliba halkiisu iska weydiiyaa dhinaca kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland oo isaguna tilmaamay ugu weyna gaarsiin kartaa tallaabadaasi qaadi kartaa wacyigelinta u horeysa waa diinta weyn culimmadii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda awqaafta mahadnaqa dabadeyaanu waxaan arrinta ku wareejinayaa un culimmada waaweyn ee matalaysa culimmadii maanta aanu la shiray iyo wasiirka awqaafta Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Aerial TV Hargeysa.